بسم الله الرحمن الرحيم واتلاده صدح يتبنك بشا سنة سنتك لبكن لباتني أفر أو كوبا صدح ذا بشا شعبان سنتك كن أفر بقول أفرتني شن تاريخ الهجرية دا فضيحاتك له أو نكا سردونك أو قبصتي عينك إسرائيل سيدي أو السور تقشي نن أنفسح هيسن إن أو لحق له عرومها عيد مدى إسرائيل إيه كونفورتا إسلام مركزنا أو أرور macluumaad xasaasi ah oo sir ah oo ay ka mid yihiin xogaha ciidanka xarumahooda iyo howlgallada qorshaysan warbixin cajiib ah iyo falakayn arrintani ku saabsan ayaynu ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta wararka kalena waxaa ka mid ah milatariga israa'iil oo qirtay dhimasho iyo dhaawac hor leh oo askartooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee gaza waxaa ka mid ah sirkaal sare oo geeriyooday israa'iil waxay waddaa abaawilkii ugu dambeeyey ee ku aaddan gurifka militari ee ay qorshaynayso inay ku qaado magaalada rafax ee koonfurta khasa waxaa soo baxaya digniinta iyo baaqyada ku aadan in israa'iil ay ka baaqsato duullaankaasi khaza maalintii boqol iyo soddonaad dagaalka ayaa socda israa'eil waxay waddaa duqaynta arxanka daran ee aan kala joogsigaya kala sooca lahayn waxaa hareer socda iska horimaadyo u dhexeeya xogagiska caabinta falastiiniyiinta iyo ciidamada duulaanka ah khasaare ka dhashay duqayn xisbullah ee ka geysatay gudaha israa'eil macluumaadkan iyo weliba warar kale ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee tlfishinka h b n baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmatoo bedelna loo helin macaan badanoo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayadda casriga ah ee sbagethous maqaayadda casriga ah ee sbagete house waxa ay caanku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan sbaget hous waa maqaayad talyaani ah oo casri ah وحي كتا اللا مغالا دا مقدوشو غارة هانا كيلومتر افر وحين نساران تهي لا مياراها صوبة ودادا كووادا بديح داو اللي حطا كلا حرير اسبغيه تهوس تلفون الله شاشد داكاقا موغدا سو دا وادا مركلا دا عوضا يال سيادو هشو وراركا برامي جدا يا معلومات كهل كان اينو كسو اقود بن اينو عدياد كو عصف تاي برهي ان بلشد اما هري اادو نغو حرنين كسو بير وانا كو مهسان دا وشد برامي جدا وحي نو غزة maalintii boqol iyo soddonaad duqeymo culus ayay israa-eil waddaa rafax ayaana duqaynta ugu badan ay ku socotaa halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey dad ka badan soddon qof israa-iil ay ku dishay sidoo kale khan yunis ayaa ka mid ah meelaha duqaymaha laga soo werinayo sidoo kale iska horrimaadiyi goosgoosa ayaa u dhexeeya ciidanka israa'eil iyo weliba xoogaga iska caabita falastiiniyiinta israiil waxay wadaa abaabulkii ugu dambeeye ee ay doonayso in duulaan ay ku qaado magaalada rafax ee dhacda koonfurta mareyka kaza halkaasi oo ay ku sugan yihiin dad ka badan amilyan yoafarooookun oo qof waxaana soo baxaya baaqyada ku aadan israeil in ay joojiso duulaanka ay qorsheynayso ina ku qaado hakaasi lakinraisal wasaaraha israaiil ayaa ku adkaysanaya in rafax ay tahay goobta ugu dambaysaha ee ay beegsanayaan inkastoo ciidankooda weli aysan ka lug bixin ogageska caabita falastiiniyiinta oo ku beegsanaya khanyunis iyo daarabalax oo dhacdo bartamaha mareyka kaza macluumaadka ugu dambeeya goordhaweyta telefishinka al-jaziire ayaa baahiyey in ciidanka israa'iil ay howlgallo culus ka wadaan dhanka bariga magaalada rafax ee dhacda koonfurta mareyka kaza geesta kale militriga israal ayaa goordhaweyta waxay xaqiijiyeen in taliye iyo laba askari oo ka tirsan ciidankooda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeya ee ka dhacay marea aza aaadadodalagu eegajijirojir waxaana la sheegay inay kamid ahaayeen guutada lix boqol iyo sodonaad ee ka dagaalamaysa koonfurta maraka aza tani waxay ka dhigesaa geerida askarta israal o tani markii uu bilowday duulaanka israa'iil ay qaaday isla wararkan militariga israiil waxay kaloo xaqiijiyeen in shan iyo toban askari oo ka tirsan ciidankooda lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marayka gaza laba ka mid a ayaa waxaa la sheegay in dhaawacooda uu yahay mid halis ah dhanka falastiiniinta markaynu aagno geerida falastiiniinta ayaa kororhtay israaiilna waxay sii wadaa duqaynta arqanka dalan ee aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn waxaana soo baxaya in xaalada cisbitaaladu ay tahay mid aad u daran cisbitaalka alnasr oa isbitaalka ugu weyn ee ku yaal koonfurta maraaza kuna yaal magaaladakhanunis ayaa waa la heegay in xaalad adag ay ka taagan tahay xalay gabar yar oo toansanojirookamid dadkdhaawacaa bitlagu dabiibayay ayaa geeriyotay kadib markkorantd ka tagta biidokale cdnka ralayaaisbitaalka ku hareereysan waaanala sheegay in gudaha dadka ku jira ee hore ugu qaxay halkaas haqalaha caafimaadka iyo dad kabadan afar boo oo dhawacyo iyo bukaano isugu jirainaoodalgadayri iaauqeymaha iral adanu egnoguan qof ayaa lagu dilay xerda qaxotiga ee nsret eedhadarmaamarin lagudilaydeganalayirado brazil ee ku yaal magaalada rafax ee koonfurta mareka kaza sida ay werinayso wakaalada wararka falastiniinta ee wava aatonqof oo kale oo ay ku jiraan shaqaale caafimaadka sidoo kale waa la sheega ciidanka israel inay ku dileen agagaarka cisbitaalka alnasir ee ku yaala khamuns waxaanala sheega alkaas in ciidanka israal ay tooganayaan qof kasta oo dhaaa aloo soobaawarrhega in cdanka isral ay duqeeyeen qaybtii korontada siin jirtay isbitaalka al nasr lix iyo toban qof oo falastiinian ayaa iyaguna la sheegay in lagu dilay goobo kala duwan oo ku yaalla bartamaha marayka haza kadib markii <mysticism> ilaa iyo saanka iyo <slowly> duqeymo isra'iil ay <as> waday <mid> wararka dhanka diblomasiyadda haddii aynu eegno waxaa soo kordhaya baaqyada iyo digninta ku aadan israa'iil in ay ka waabato duulaan ay ku qaado magaalada <vegetablesgettable> rafax <��ns> ee <encore> koonfurta marayka gaza halkaasi oo la sheegayo in masiiba ay ka dhalan karto haddii israaeil ay sii wado damaca ay ku dooneysa ina duulaanka ku qaado inkastoo duqeyn ayba socotoba shiinaha ayaa israel waxa uu ka dalbaday in ay joojiso howlgalka dhanka milatary ee ay damacsantaa inku qaado magaalada rafax waxaana shiinuhu ay sheegeen in degaankan oo kumanayaal kun oo qof ay ku nool yihiin ay dhici karto in dhibaato culus ay kasoo gaarto

la saaraya ee ku aadan taageerada israaeil u la garab joogo senator cris van holond oo ka tirsan aqalka senatka ee waddanka maraykanka kana soo jeeda xisbiga dimuqraadiga ee madaxweyne bydon ayaa waxau sheegay in ay tahay in madaxweynaha maraykanka uu joojiyo hubka israaeil u siinayo si taasi beddelkeedii loo helo nabad iyo in gargaar la gaarsiiyo mareyka ghaza wuxuu yidhi caruurta ayaa dhimanaysa cunta yiri baa jirta waxa socdaana waa dembi dagaal madaxweynuhu waa in uu joojiyaa kana dalbadaa buu yiri raisul waarha israeil netanyahu in dagaalka uu joojiyo ilamarkaasna si deg deg ah gargaarka uu ugu ogolaado marakan kasr senator kris waasii hadlaywuxuu yiri netanyahu had yo gooraale waxa u mahad celinayaa bu yiri ciidamada mar walba oo ay u diidaan dadka shicibka ah in gargaar la gaarsiiyo hadalkan waa hadal aadu culus inkastoo madaxweynaha waddanka maraykanka arintan laga dalbanayo haddana xalay mar uu hadlayay madaxweynaha dalka maraykanka jo baiden isagoo shir jira kula qabanaya aqalka cad boqorka dalka jordan ayaa waxauu sheegay in maraykanku aysan taageersanayn si buuxda dagaalka in loosoo afjaro dhinaca daanta galbeed ee dhulka falastiiniinta israil xooga ku haysata hadi an eegno maclumaadkaugu dambeya gaar ahaanweerrda irala u hasodak falatinnudadangaleedawaa kamid in nin falatindkaral ay ku toogteen magaalada alaliya ee dhacdadaanagalbeed aasidookaljirawarar heginninkalelagu dhawacay hwlgal ciidanka isra ay ka fuliyeen deganlara xusan oo galbeedka kaga beegan magaalada baytlaham sida ay ku waramayso wakaaladda wararka falastiiniyiinta ee wava dhinaca kale ciidanka israa'iil ayaa wada qabqabashada iyo burburinta goobaha muhiimka ah sida waddooyinka oo ay burburinayaan iyadoo la sheegayo in xabsiyada israa'iil ay buux dhaafiyeen falastiiniyiin lagasoo qabqabtay daanta galbeed halkaasi oo ciidanka israa'iil ay ka wadaan falal amnidaro oo aad u ballaaran xadka ubnaan iyo ral macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in diyaaradaha dagaalka israaeil weerara ay ka geysteen gudaha koonfurta lubnaan tani waxay jawaab u ahayd baa layidri kadib markii xoogaga xizbullah ay soo weerareen deegaanka lerad kirin shimona laba qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen gantaaladaasi sida ay sheegayaan macluumaad uu baahiyey raadiyaha militariga israaeil dhinaca kale xisbullah ayaa waxay xaqiijisay in shan ka mid ah dagaal yahanadeeda ay ku dhinteen weerradii ugu dambeeyey ee ciidanka israil ay soo aadeen waxaynoosoo socota xubintii falakaynta laakiin aynu egno war hadda soo dhacay magaalada kaahira ee casimada waddanka masr ayaa waa la heegay inay ka soconayaan wadahadallo ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda marykan aza islamarkaasna maxaabiist lasu dhaafsan lahaa warbahinta isral ayaagoordhatwar ay tabisay waxaa ku heegtay in madaxa laanta sirdoonka israiil uu ku biirayo wafdiga maraykanka iyo qadar ka socda iyo weliba masar oo la sheegay inay ka wada hadlayaan hanaankii xabajoojin loo hirgelin lahaa sidoo kale madaxa lanta sirdoonka ee c i e de waddanka maraykanka william barnes ayaa la sheegay in maanta uu gaaray magaalada kaahira waxaana la sheegay tan inay tahay dadaalkii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii looga mara dhalin lahaa qodobadii looga wada hadlay shirkii ka dhacay magaalada bariis oo la sheegay in inta badan qodobadii laysku afgartay israaiil ay ka biidiidsantahay xamas wefda ka socda aya yagoo toddobaad ka hor waxa ay tageen magaalada kaahira waxaanaay sheegeen in odobada shuruudaha ay abaan aysan ka tanaasulayn macluumaadkan ugudabesidoo ka waxa ka midah in maraykanku ay doonayaan in xabajoojin watiobanaoi amaswaayledahay

وحين كو سوى كورنا برنامج نصوص على عيان إذا كو سوى قد بنينا حبيت الفرقين انت انتين اقود بن قدر يار معك مركز أبو هريرة قرآن أونلاين أكاديمي وحاي أبتكاكو كهليان وعبرش الديني أه الله بو waxa uu markasku la diyaar yahay barashada qur-aanka kariimka hingaada iyo qoraalkiisaba barashada caqiidada islaamka waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka barashada axaadiista iyo siirada nebigeenna moxamed sal allahu calayhi wasalam waxauu wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga macadka waxa uu ku yaallaa magaalada hargaysa wixii fafahanintaasi dheerna kala xidhiir ciwaanada shaashada kaaga muuqda udoor caruurtaada macalin aqoon leh iyo saaxiibka ubada soo dhawaada mar kale daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishnka h b n oo idinkaga imaanaya istuudiyahyaga koowaad ee magaalada london haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falakaynta oo aynu aalaaba ku lafogorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan kubrada dhanka militariga dhanka istraatiijiyada ciidankaarimaha diblomasiyadda siyaasadda iyo weliba sirdoonka waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa fadeexad kale oo dhanka sirdoonka ah oo israa'iil ka soo shaacbaxaysa tan iyo markii uu dhacay duulaankii duufaanta alaqsa iyo xogagiska cabita falastiiniinta oo guutooyinka alkasaam ay hogaaminayaan toddobadii oktoobar waxaa muuqanaysa fashilka iyo fadeexadaha dul hoganaya sirdoonka israa'iil ee ku faani jiray in adduunka ay ka mid yihiin kuwa ugu sareeya laakiin arintaas waxaad moodaa iminka in hadal weyn uu ka yimid su'aalo badanna ay dul saaran yihiin haddaba maxay tahay fadeexadan cusub ee hadda soo baxday shabakada waala ee israa-iil laga leeyahay ayaa daaha ka qaaday faafahin cajiib ah oo ku aadan sheenka hadalhayn badan dhalisay islamarkaasna aad israa'iil u qabsatay taasi oo ku aadan xadgudubkii ugu xumaa ee dhinaca ammaanka ee soo mara israa'iil arintan ayaa waxaa la sheegay in warbaahintu a a wa ay aad uga hadlayso baraha bulshadana si weyn loogu lafagurayo tani waxay ahayd baalyiri kadib markii maxkamad ku taal deegaanka birshacba ay fasaxday in la daawaco macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan kiis bannaanka soo dhigay nuglaanshaha nidaamka sirdoonka israa'iil kaasi oo soo shaac baxay bishii hore ee aynu ka soo gudubnay iskan ayaa waxau ku saabsan yahay askari ka tirsan ciidamada kaydka ah oo muddo toddobaadyo ah ay u suurtagashay inuu dhex mushaaxo saldhigiyo ciidan oo ay ahayd inaanu gelin yani aan lo ogolayn inuu galo waxaana ninkan la sheegay inuu gacanta ku dhigay rog xasaasiyah oo sir ah oo ay ka mid yihiin ciidama ladirayloona diray hwlgal waxaana sidoo kale la sheegay in qayb ka midah macluumaadkaasi uu gacanta u geliyey askar iyo dad rayid ah ka hor intii ninkan aan la xirin oo maxkamad la soo taagin iyadoo lagu soo oogayo dacwad la xidriirta basaasinimo iyo inuu iska dhigiyey sarkaal ka tirsan ciidanka israa'iil shabakadda wala ayaa sheekadan cajiibka ah ku tilmaamtay mid ka mid a qalalaasaha iyo iskudhexyaaca ka jira taliska koonfureed ee ciidanka israa'iil kadib markii uu dhacay duulaankii duufaanta alaqsa ee toddobadii oktoobar sida laga soo xigtay wargeyska ninkan ayaa horay uga shaqaynayay qaybaha kala duwan ee ciidanka muddo lix sana ah waxana u gaaray darajada labixidig leh oo uu kasoo qaatay ciidamadakaydka idaku cad eedaymaha ninkan lagu soo oogay ayaawaxaala sheegay in mar uu iska dhigay kabtan ka tirsan ciidanka taa o ahaydbaaliri mid harci dar ah ujeedadanink isaga dhgkabtana cdnawaa adii helo xogo sir ah oo aad heerkooda u u sarreeyo waxaana sidoo kale la sheegay in siyaabo kala duwan uu u duubay macluumaad sir ah iyo xogo isagoo la wadaagaya saraakiil rayad iyo ciidan isugu jira oo aan loo ogolayn xogtaasi inay helaan ama ay ogaadaan heraalinta ayaa waxay sheegaysaa in eedaysanahan haweenay ciidanka ka mid ahayd uu kula kulmay goob ay ka wada shaqaynayeen markaa is barteenna wuxuu teleefonkeeda ugu diray laba fariin oo xasaasiya isla markaasna xambaarsan macluumaad sira waxaa kaloo haweenayda ay sheegtay in ninkan uu u sheegay in loo xilsaaray in uu la socdo qolalka isgaarsiinta ee arrimaha howlgalka ciidamada xeraalinta ayaa sidoo kale ninkan waxay ku eedeeyeen in macluumaadkan sirta ah uu la wadaagay askari kale oo ka mid ah ciidamada kaydka jariiradda wala soo xiganaysay xeralinta ciidanka israaiil ayaa waxay sheegtay in askariga kaydkaah uu ka faa'iidaystay culayska askarta ka soo gaaraya dagaalka gesa iyadoo askari kastana uu samaynayo wax walba oo uu doonayo in markaasi uu ku dareemi karo nafis iyo raaxo waxaana sidoo kale wararkaasi ka, -war -ka mid ah in ninkan uu iska dhigayey sarkaal qoranaya ciidamada kaydka arrinkaasi oo la sheegay in ay ahayd arrin aanu fasax u haysan hawshan basaasnimo ayaa socotay ilaa iyo ninkan lasoo xirayo hao tobankii bishii oktoobar ayaana xabsiga loo taxaabay markaasi oo la sheegay inuu la xiriiray sarkaal uu isugu sheegay inuu yahay sarkaal sare oo qaabilsan hawlfulinta kuna hawlan inuu qoro ciidamada kaydka sida ku cad xogta xeralinta muddadii udhexaysay toddobadii iyo han yo tobankii oktoobar eedaysanahan waxaa la sheegay inuu surtogashay inuu galo xarumaha ciidamada qolalka howlgalka ee dagaalka oo ay ahayd baa la yiri in uusan gelin waxaana sidoo kale awood uu yeeshay inuu isticmaalo qalabka qaarkiis isagoo si qorsoodiyah u ururiyey macluumaad iyo xoga xasaasiyah oo ay ku jiraan waxyaabaha ciidanku ay heli karaan waxa ka maqann e aysan haysan iyo xogo kale oo sharaxaya awoodda ciidanka saldhigyada ay ku kala sugan yihiin iyo macluumaad kale oo lagu sifeeyey sira culus haddaba arrintan ayaa waxay qubarrada ku macnaynayaan inay ugu acan tahay iskudhexyaac ku dhacay ciidanka israal gaar ahaan nidaamkadhanka sirdoonka markii uu dhacay weerarkii oktobar eduufaanta eeguutooyinragsalkenta in maclumaad farabadan iyo xoga aasia oggiska cabitafalatinin agacanta kudhigeen kadib markii ay galeen carumo ciidan oo qaarkood ay ka qaateen waxyaalo badan oo sir ah sida lagu sheegay maclumaad kala duwan oo ay baahiyeen wrbahinta israel qaar kamida adada irdoona ra e, e hory xusoo abtay ayaa waa leeyihiin mudo dheer ayaku qaadan kartaa israel inay dib u hagaajiso nidaamka sirdoona cdfashiynideaakusoo ba e, kordaa barnaamjyadeena soo socda ayaidigsoo gudbi dodgbgab barnaamjwarar tlna hn

dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicsoo ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهول جليان أدق يد وبحين يوحى كملا الكبيرستا يد عرس كالقطة لا لي إلي والبا يجلنت الكا أو نوع يكل الدوينة أو عصرية قرحنت الكا رارا إكل فك فوق أما دا دير راضي دوينت دو سوسكا دوينت دو عرسكا بوحنت الكا عدينت الكا دوينت دو يهجاتنت الكا تشبان يدمان أدق يد الكا حرونتا وين وحي كتا الله سوق هوسه اغاقار كاستانكا بساسكا احر اهرقيسا احر جيسا قيبتا لباد احر اورينتال هوتل دينا عاكم فريد قيبتا برعوه وكا جود حرونتا قود اتلاسوم وحي فافاهيرو هديريا كلا حرير تلفونو macadka barashada xirfadaha gacanta ee kafi innovation xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn xalkii waa la helay waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee kafi innovation kafi innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah حيرو برشاد حفظها دواركا هير والبا برشاد يمك يميك أبكا برشاد حفظ لايتكا برشاد بيقلنتا برشاد مكاني كذا برشاد دبكا قواردا برشاد حفظ دروال نماذا برشاد عنتا إي حفظة كاليه أو آدوغو مهيمة سوغيادة شغادة حدا وحو وقادانا يا أرضي عصب وحنا أوكويا لا قلبيتك مسجد كتامع ويني هرقيسة وحي فاهفا هنا تلفون نظا شاشة موضة بشارو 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 ابن العباس تربية دو أبط كي تحفيد كي قران كي تعلين تدين تينا إيا توسين آداب معتك ابن العباس ابن العباس وحالك دادكو اي تاقين إيا دوغونا و أو يلمها توسوكو كيين ابن العباس لتحفيظ القرآن وعلومه رمان أمد الصومالية دقارها كو كل الغربها إذا دانينا يبرشاد علوم تشريع على إسلامك. كا قيب هذا كلا ابن العباس وحاو أسوكو ريي قيب عصب أونلينا وحنا كمي علوم تشريع هذا وإلى لحق بودا برشضة أفصال مالجة إيه يا عربية قرائك كريم كه يا عروط بع عربكا عربك روح عدك تي حدكوه كور عربيجة و المها صفي على الله هنسين دونو إن شاء الله يا إيه علوم تكله يا إيه قرائك كريم كه حد هنا و انتا دير وح أتكلم ريتان من كم موضة